السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوري بعد صاحبيال عاوه انتو سيا برغرام كلا يرى هذا تيليجرام قاب عصوب او لوغو دياريو سؤالو قوبة قريا اما سؤالك الدورو تصالي سؤال بحالكا كتالا دقيقة دا حالكا كسعودا إيه لنعاك لانو حيالا سؤالوين كدورا مركا جوابتو كلا مركا تيك سارتو وحكو ساريا وبح مركا قاب كاسان قادان انا سيدو كلا حقوغان كرتا نتيجة دا كسو بحضي انت قف كجوابتي سؤالها دياريسي تسأل عن هذا ده كاكل فتاي وعكوسه بحياة هل جواب وده قف كي مركز جواب دورتي كشقي هدي تمام قف كشقي تمام أنصر بكوسه ساريا قال كسر نقادنا صاحبي السود هذا سكسو مناسن مركز رب حسوك يعني برامج كلي هذا تيليجرام مركز سوك يو حاجة سرعة وحلاقة هذه يصير جي كورن تاي aan soo dhaweeyo halkaas aan ku qoray wax la yiraahdo quiz bot ereyga la yiraahdo quiz bot waxa uu soo baxay xagga hoose quiz bot baa ku qoran kaas aan ku dhufanaya marka ku dhufto halkaas uu keenaya madaqada soo ifuraya wuxuu leeyahay marka message kaasi waxa weeye halka hoose ee fariinta lagu qoraya wax ku qorisa ereyga la yiraahdo start baa qorisa start baa halka hoose ku qoraya write a message waa halka fariimaha lagu qoro kadibna waa u diraya waxaan dhahayaa enter kadib daaqada soo bixisa waxaan ka dooranayaa inaan mid cusub sameeyo su'aalo cusub quiz cusub iyo mid horey aan u sameeyay inaan view gareeyo oo view my quiz iyo luqadina beddelo marka waxaan ku dhufanayaa create new quiz halkii ku qoran tahay kadib fariinkaas uu saaraya fariinta waxa weeye waxaad sameysaa title-ka ama ciwaanka aad su'aalaha u sameeyneyso xagga hoose ku qor qaybta hoose waxaan ku qorayaa tijaabo baan ka wadaa سؤال عن ديار دونو سؤال التجابة هل سؤال التجابة من كده جاية مركا قرأ هل كوا حلقة تروى غرانسا هل كاس حلقة درا سيندي واي بدنك هاسو سيندي واي هذا أما بدنك لا يرادو انتربا تاوانيسا هذا كمبيوتر استعماليس موبايل كنس كمبيوتر كده بيحو إلي هاي وحا هكا قرطا description أما فافاهين كوبان حقا هو سيء بحا قرطا فافاهين كوبان مركا بحان دهايا ديار ما أتهاي su'aalahan diyaar ma u tahay su'aalahan ayaan xagga hoose ku qoraya kadib message kaas ay soo baxaya create question su'aal samay markaa su'aaliba bilaabanaya qaybta ay ku qoran tahay ask question biliglaha uu ka muuqdo halkaas aan ku qoraya su'aashi marka aan rabay inaan qoro halkaas aan gelinaya tusaale waa kuma wadankii tir wadankii gumaystay koonfurta Soomaaliya oo kale tusaalanka wada koonfurta Soomaaliya waaye jawaabta halkaas aan gelinayaa halka optionka ay ku qoran tahay markastaan su'aal jawaabta ku bilaabo qayb kale qayb kale si furmaysa kan kuwaad Italy baan gelinayaa kaamka ku sii dhufta eeg qayb kale furmaysa waa ka automatic laba waxaan ka dhigayaa Faransa ama wadanka Faransiiska saddex waxaan ka dhigayaa Britain ama wadanka Ingiriiska saddexda su'aal baa u deynaya waxaan goob gelinayaa marka tii saxda ahayd adaa laga rabaa inaad tigta saarto si hadhu qof marka u doorto uu waxa weeye u yiraahdo jawaab sax aan dooratay waayahay Italy baan ka dooranayaa su'aashan waa kaasa xagga hoose Crete baan ku dhufanayaa marka badanka hoose ee Crete ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa kadib wuxuu dhahayaa su'aalo kale miyaa sii bilaabaysaa su'aashu waa taa halkaasi ka muuqataa u jeedaan marka wuxuu weydiinayaa fariinta ah ma halkaas ku joojinaysaa dhan hadda ay raahdo su'aalaha way iga dhinyiin baan ka wadaa haddii kalena su'aal kale oo sii samayn kara marka waa dhameynayaa dhan baa dhahaya wuxuu soo saaray daqiiqadaha imise daqiiqo ama imise second ama yaani baad su'aashi ugu talagashay qofka marka aniga waxaan dhahayaa tusaale 1 minute oo kale waa ka dhigi karaa laakiin waxaan ka dhigayaa su'aashan waxaan ka dhigayaa 45 second baa ka dhigayaa 45 second baa ugu filan waayahay kadib wuxuu weydiinayaa afar su'aal buu weydiinayaa afartaas waxa weeye kow waxa la yiraahdaa shuffle all isku shandheyn dhammaan qof markii su'aalaha uu dhameeyo mar labaad dib u soo bilaabo inuu isku shandheeyo no shuffle inaa iraahdo waxba isku shandheyn oo hadduu u soo bilaabo su'aashii lamar koowaad ka dhig iyo inaa iraahdo wax isku shandheysaa kaliya su'aalaha only questions iyo inaan iraahdo only answer jawaabta isku shandhey oo qofka hadii mar labaad ugu soo celiyo in marka jawaabta kaliya is weydaariyo marka
كشاف الأول بنداية سؤالة إجابة وحدن سويداري حقم حي على مرك تجاوب وكا ديار موت هاي سؤال هاني ففاهين هل سؤال واي أفرتيشن سكن قيبتا هوسة إكسترنال وحن أدرك را جروب وكلا بنا أدرك را حدا يا ستارت كويز إن جروب وكلا بقول فنايا واي هاي كام رأي قلتوا هاي صوب حي جروب يدي تليجرام كإسم يسنا واي صوب حي سلاح الدين وكلا بقول فنايا جروب كساندقيا حق هوسة وكا قاب كسيو صوب حي أدام قلتوا start this quiz wuxuu si bilaabaya start this quiz okay wuxuu weydiiyay diyaar ma u tahay hal su'aal 4 second qaab codayn baa lagu jawaabaya meesha si farriin baa ku taala waxa ka leexo laba arrin adiga ku siisa inaad tiraahdo stop oo aad su'aalaha iga jooji qaybta stop ama aad tiraahdo I'm ready diyaar baan wahay labada inaad ka doorato I'm ready baan dhahayaa diyaar baan wahay hadda ku dhufto second uu diyaarnaa 3 2 1 go su'aasha ay soo dhacaysaa daqiiqadii ugu socdaan waa kuma wadankii gumaystay koonfurta Soomaaliya xagan daqiiqadii baa socda 4:39:38 weena jawaabta ka sii doortaa markaa iter markaa tigta saaro oo wax bii ugu daadinaya masha Allah ujeedan in xaga waxaan ka arki karaa markaa aniga qofka su'aalaha sameeyay view result waxaan arki karaa jawaabaha dadka yaani inta qofka jawaabay su'aasha koowaad waa laga jawaabay iter baa lagu jawaabay 100% sax weeye wan answer hal qof baa ka jawaabay shan qof aad ku jawaabaysha shan buu iga dhigaya waxaan rajaynayaa inaad su'aalaha ka sheheen qaabkan oo aad la wadaagi doontaan asxaabtiina aad baa idin salaamayaa saaxiibyaal salaamu alaykum